Adigi hawene ya doliga wardidein Adigi hawene ya doliga wardidein Ayya ya wardeer ku soo bara Kowani waa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Galkacyo oo ku dalxiisaya duuleedka magaalada Galkacyo waxay yimaadaan maalmaha nasiinada iyagoo isku ilowsinaya sawaxankii badnaa ee ka jiray magaalada waxaana dhalinyarada soo jeetay nicaawda macaan ee nabadda iyo doog cagaaran inta ay dalxiiskooda ku jiraan ayaa waxay isku maaweeliyaan heesaha lagu laray kamanka degan kala deegay dusheediyo ilka hadabar kale dilee waxaan dumar daydayoon midiidana raadiyaba waxaan dumar daydayoon midiidana raadiyaba haddantaan doonaye ilaahay ka ducaysan jiray annagu dajiyay sile rabo isukayada caway maalin baa la yiri cidnoygul cur baa la yiri cidlooy weehel baa la yiri ammaanadu waa culays cirkiyo dhul ku diidayo carana wax la yiri wax la yiri muge نبار كعشق إيجي استلافا دنا يهو أولو ذوب تهويو نحري استابيو إفك القعال داتكايجي waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyaradii u soo dalxiis tagtay duuleedka magaalada Galkacyo oo la hadlay TV-ga Shabeelle. Aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada halkan isugu timaaday, aadna waan ku faraxsanahay. Maanta kulan xasaasi ah halkan ka dhacay, waxyaalo badan baanu halkan ku qabsanay. Qaaci baa iska jiray, farxad baa iska jirtay. Maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay oo dalxiisayaashana waxaan leeyahay mar labaad noo imaada magaaladeena ku soo dalxiisa magaalada qalad baa laga fahansay oo magaalada xero dagaal baa la moodaa laakiin ma ahan ruuxaantii galabta waxaanu qaadanay jawi aad u macaan dhalinyaro wajiyo cusub waa isbarteen dhalinyaradu waa sadex gashay farxad saa'id u ballaaran baa garabta dareemaya haddii anigu aan ka hadlo dareenkayga waxaa garabkayga taagan walaashayna Jimcidoon waxaa taagan Bullo waxaa taagan Garaase iyo dhammaanba dhalinyarada in dhala wada socotay oo weliba ma garanaysaa saa'id u tira badan wallaahi kalkacaymka imaanayay iyo hadda waxaa weeye laba noo nooc bay ii kala tahay because waxaan ka maqli jiray isay tahay ismalahan waa magaalo nabad ka jirto maasha allah ilaahay baa ku mahadsan in nabaddaas aan ku baashaano waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dadka nagala soo qayb galay qabanqaabadan galabta waxaan usoo baxnay inaan damaashaadno dhalinyarada mudug ma dhihi karo hal qayb weeye annagoo isku wada dhan oo labada dhanba iskugu jirna ina maaragta dalxiisno oo waxaan u nimid meeshaan qaaci iyo qaxwo iyo haddii ilaahidankeeda leeyahay baan halkaa nimid waxaan dhihi lahaa aad baan ugu faraxsanaa horta kulankan dhalinyarada mudug ay soo wada qabteen ay soo qabanqaabiyeen waxaan leeyahay Galkacyo qofkii yiri dalxiis ma jiro kolo meel kale ay u socotaa ilmaadee riyaalo arigaa naga garaafane halka wadada waxaan ku leenahay dhabada halkan nooga mar baanu ku leenahay u baahannahay magaaladeenna horumarkeeda waanu jecelnahay mudug maaragta horumarkeeda dhalinyaradan ayaa maalmaha nasiinada u soo dalxiis taga duuleedka magaalada Galkacyo waxaana dhalinyaradan soo jiitay nicaawda macaan ee nabadda iyo doog cagaaran maxamed muxiidiin saxan saxo TV-ga Shabeelle Galkacyo.